magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay maalmahani ka socdeen howlgallo lagu furayay waddooyin in muddo ah xirnaa ayaa waxa uu gaaray xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidan oo kale howlgalka ka soo bilowday xaafado kale ee magaalada, waxaana lagu burburiyey dhismayaal sharci darro ahaa ee ku yaalay waddooyinka qaar ee magaalada, waxaana suura gashay in waddooyinka xirnaa la furo. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee magaalada Gaalkacyo Muxidiin Samatar ayaa shacabka qaybahooda kala duwan ugu mahadceliyey sida ay ula shaqeeyeen ciidamada booliska Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Waa maantii 10-naad ee howlgalkan uu socdo. Maanta wuxuu ka socdaa xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo Galmudug. Shalay wuxuu ka socdaa wadajir. Marka waxaan leenahay shacabka reer Gaalkacyo oo gacanta weyn naga siiyey, aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadis kale waa idin mahad celinaynaa. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa shacabka reer Gaalkacyo inay hawsha iyada ay soo dhaweeyaan. Shaqada aan wadnaa waa jirdiimada sharci darrada ku jira, wax alla wixii sharci darraha sida xeryaha, ariyaha, ariga, baraagaha, balabalooyinka, waxyaabahaas oo dhan baanu nadiifinaynaa insha allahu. Waxaanu furnay 10 maalmood waddooyin 20 sano xirnaa oo aan la marin. Marka waxaan rajaynaynaa reer Gaalkacyo inay soo dhaweeyaan siday noola shaqeeyaan 10 berri. Howlgalkaani muddo wuxuu socon doonaa 2 bilood u dhow hadduu ilaahay idmo. Intay magaalada Gaalkacyo Galmudug ay ka noqonayso nadiif, uu socon doonaa insha allahu. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaan aad ugu mahadcelinaynaa duqa degmada Gaalkacyo ee go'aankan cusub soo saaray, asagoo jirsaday 100 maalmood ayuu duqa go'aankan amray. Waxaan rajaynaynaa reer Gaalkacyo inay gacmahaas qabsan doonaan, dowladooda inay la shaqeeyaan. Howlgalkani ayaa soo bilowday bilooyin ka hor, waxaana lagu burburiyey dhismayaal ku yaalay meelo aan la ogoleyn in la dhiso. Waxaa inta uu socday lagu guuleystay furidda waddooyin muhiim u ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Sakariye Cusmaan Cabdi, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Jowhar.